خيرديتش فاونديشن وحنو بريينا ان الهي صدقه داي بحثتي ميسانك حسنات كان لو سارو خيرديتش فاونديشن ومانتا جمعها بشهر رمضان افر دمهستران soo siisay dadkii masaakiintaha waxaanu mahadnaqaynaa hay'adda ayadoo ku caawisay hay'adda khayriga ee Khadija Foundation ayaa magaalada Hargeysa raashin ugu qaybisay 100 qoys oo danyar oo ka kala yimid xafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa taasoo ay ugu tala gashay inay kaga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan ugu horeen waxa madasha lagu qaybinayay raashinka ka hadlay masuuliyiin kala duwan oo ka socota dawladda hoose waxaan ugu mahadceliyeen hay'adda Khadija Foundation iyo cid kasta oo gacan ka geysatay arrimaha khayriga ee dadka masaakiinta la soo gaarsiiyay waxaan halkan u joognaa afurinta dad masaakiin oo ka tirsan dadka danyarta caasimada oo aan raashin 100 qoys gaaray la qaybinay ee hay'adda Khadija Foundation oo dadaal badan ka sameysa xagga dadka mucaawimada ee masaakiinta ah haday guriyo u dhisto iyo haday raashin u qaybiso iyo haday biyo gaarsiinayso intaba aad baan ugu mahadnaqaanaa الله سبحانه وتعالى أنا وحنو ويدين أنو ميسان كحسنات كأقول دروا يدا يعدي أي كسوق قاضي راشين كان فرقة أه وما ملايين يين نقول دون تمر كيو رئيس راشين كان يقيب صح لقى يا باين بشر رمضان تجار سير رمضان دحيح ذا يقيبين دون تو أديات بان رقم هذا قياسة نورس نقول أرنتا نقوله وذاك في دوك الدولة ده صاحان وحنو ترى أنو رشين النائن مر لبعض يمر صدحات يمر أفراد بان لقيبين دونه damaan inta ay sadaqada socono bisha Ramadaan barakeysan khayr badan baan u rajaynayaa maamada Allaah barakeeyaan leeyahay dadka ay ka soo qaadayba dadka miisaanka xasanaadkan Ilaahay ugu daro waxaanu mahadcelinaynaa Khadija Foundation maanta jimcaha bisha Ramadaan afur dhameystiran soo siisay dadkii masaakiinta ah ee degmooyinka ka soo xuleen maati ugu horeysay hay'adaas waa hay'ad khayr ya in badan bay qaybisaa oo mahad celinayna waana ka gudoonay anaguna waa la shaqeynayna aadna way mahadsan yihiin Ilaahay miisaanka xasaradka ugu daro ida laali cidi soo bixisay ee maamadana wakiil ka tahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayna waxaan u leenahay dadka hay'adaha la midka ah ee xusniinta in dadka masaakiinta jilacsan hoos u eegan baan u leenahay marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda khayriga ah ee Khadija Foundation in maamadii na hor taagan tahay insha Allahu ta'ala wixii umada ay soo bixisana si toos ah ula soo wadaagtay bulshadii xaq u lahayd iyadoo ku wareejisay cidii u matqana ee u igmatay iyaduna xalaash ahayd ee maamulkii dawladda hoose agaasimii fayadhowrka gudoomiyihii agaasimii waxa leena nabadgelyada gudoomiyashii nabadgelyada marka aniga ku hadlaya afka bulshooyinka caasimadda Hargeysa insha Allahu ta'ala waxaan leena jisaakumullahu khayr wa jisaa Khadija Foundation aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa insha Allahu ta'ala ma noqon doonto wixii ugu horeeyay maanta aad siiso ma taqanay danyarta horeba waad u qaybin jirtay dhinaca kale Roodo Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Khadija Foundation ayaa yidana dhankeeda waxa uu mahadcelisay cid kasta oo ka qayb qaadatay arintan samafalka ee dadka jilicsan raashinka loogu qaybiyay Hargeysa waxaanu ka bilownay maanta gurmadkii la afur Khadija Foundation la afur Khadija Foundation waa program aanu wadnay muddo dheer alxamdulillaah rabbil caalamiin gurmadkaas oo Hargeysa maanta aanu joogno maanta bisha 17 tahay hawdkii oo dhan maxay ahaytay qaybteedii kale ay ku maqan tahay ay baxday saaka aanu Ilaahay ka rajaynayno inuu camalka khayrka naga aqbalo dadkaana aan kaga farxino ay Ramadaan bisha mubaaraka ah ee Ramadaanta ah ee khayrka qabta inaan iyaguna farxadda la qaybsano aanu la qaybsano afurka la qaybsano insha Allah Ilaahayna miisaanka xasanaadka dadkii soo dhiibtay ha u saaro alxamdulillaah rabbil caalamiin way ku mahadsan yihiin gruubka maxay ahaytay dawladda hoose ee shacab iyo maamulba aad bay u mahadsan yihiin xoog bay dhalinyaradu noola shaqaysay nidaamka ilaa lixdii subaxnimo ay joogeen ilaa lixdii subaxnimo ilaa xilliga way taagnaayeen nabadda iyo nabadgelyada ay qof kasta sida sidii raashinkiisa u qaadan lahaa si nabad ah u qaadan lahaa ayay ka shaqeynayeen ilaahay dawladda hoose iyo dawladdeena oo dhanba ilaahay khayr iyo barako iyo barwaaqo ha siiyo aad baad u mahadsantiin cidina la shaqeysay annaguna ilaahay hanagu gargaaro hanagu gargaaro ilaahay nagu gargaaro raashinka aanu soo gaarsiinay rabadaan wanaagsan baan idin leeyahay ilaahayna ha u calfo oo khayr maxay haytay insha Allah bisha Ramadaan ha ka gargaaro ha ku soomaan ilaahay iyagana miisan xasanaadkooda ha u saaro qoladii soo dhiibatay annakana ilaahay ajar iyo xasanaad ha naga siiyo dhinaca kale iyaguna waxa ka dareen celiyay dadkii loo qaybiyay raashinka inay kaga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan u ducaynaynaa dadkii waxaas raashinka noo keenay
إلى هاي هبارك يو هل كيكا صارم وخير قبل الله ويسو ويداريو ميسان كحسنات كالله وصارو عذاب الله كغنا قبوچو خيريتش فونديشن وحنو برينا ان الهي صدقه داي بحثتي ميسان كحسنات كالله وصارو الله ugu barakeeyo gurigeeda aakhiradeeda adduunyadeeda awlaadeeda Allah ugu barakeeyo bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcada uu siiyay dadka masaakiinta ah ee aanu u soo ururinay aanu u soo qaadnay waxaan ugu mahadnaqaynaa hay'adda ayadoo ku caawisay iyo dhammaan shaqaalaha dadweynaha waxaan soo dhana salaam baan u siinaynaa alxamdulillaahi rabbil aalamiin dadkii keenana jasaakumullaahu khayr baan u leenahay xamse xayib wararkalaanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها